بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وحائق والله اه حائق والله اه يقول بالله اه يقول بالله اه يقول تالله اه wadaarta gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay oo dhawaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Green oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ah ee Baydhabo dhaarta kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Green ayaa gudoomiye Cumar Balaash kula dardaarmay in uu guto waajibaadkiisa loona baahan yahay in uu halkoodii ka sii ambaqaado howlihii horey uu ugu waday gudoomiyihii isagu ka horreeyay sharaf ay noo tahay inaan maanta aan Ilaahay na waafajiyo goobjoognaan u ahaano dhaartii dastuurka ahayd ee la dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay markii ugu horeysay mudane gudoomiye hambalyo mas'uuliyad culus ayaa lagu dhiibay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu ilaahay ku fududeeyo sida xaqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dowladnimadana uu ilaahay ku waafajiyo waxaan aaminsanahay nin dhallinyaro ah oo xilal badanna soo qabtay aqoonyahanna ah waajibkaasna markii aan talo badan suubinay qaban karo gudan karo inaad tahay marka annagana garab waan kugu nahay waa insha allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa inaad siday tahay u gudatid waad og tahay mushkiladda gobolka aad gudoomiyaha ka tahay haysato adiga oo mas-uuliyadda ugu weyna gobolka ay ku saaran tahay amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba intaba mas-uulka ugu sarreeya gobolka aad tahay inaad sida ay tahay u gudan doontid gobolka waa 5 degmo cumar guxurbaynta city